halkaas soorreynta markay marto u timaado ama markuu isagu isku martiisku yuhu dhagaa uu jid marayo, reerkuu doona hadduu u tago reerkuu doona ay soo dhoweeyaan, ay kolaba ku odhan ciise ayaad ka tago oo kasii dhaadhac. Marka maanta waxaan rabaa haddaba inaan laba qisadood oo dhacday oo jirta inaan lala qaybsado. Waa qisooyinka maanta iga keenay in aan u duceeyo, oo maalintaa bishaa khayrka qabtay Shabcaan aan ugu duceeyo intiina joog ama qasheyna aad aamiinta raadin aamiinta saddex goor aad raadin. Marka ugu horreysa waxay tahay shaqsi meesha ciise ka dhashay ay baahi hayso, ay baahi hayso oo wuxuu cunala ayaa maqaaxiru fadhiistay, xumadna aad bay haysay. Halkii markuu fadhiistay waad aragtay maqaaxiyaha Jabuutina aru dad badan oo baahan baa horjooga. Dadkaa baahan iyo intooda badan ma toogsadaan oo waxay sii maydhaahdiin intooda badan dhallin iyo hawbad cidday doonaa noqoto weynaha dad weyn baa noqoteen. Marka saaxniga cuntada ay dadku kiliyaagu ka kacaan ay wax ku reebaan bay hambadaa cunaan. Ninkii ciisena halkii dibaddu iska fadhiyaa qandha haysa, qandha waxay tahay waa xumad iyo fiever wax la yidhaahdo, gaajo xunna way haysaa, ma dhaqaaqi karayo, halkiibuu iska fadhiistaa baabkii horteeda. Wixii ciyaalkii jiirjiiriyay iyagu hambada boobaya uu arkay oo iska qoslayo, iska ciyaaroo, iska dhargaya, isaga damiinkiisu wuu fasixi waayey inuu halkaa ku caymado maqaaxidu soodaa sameeyo. Waxay ku qasabtay inuu intuu itaal lahaa sala joogsaday oo la hadlay wixii meesha fadhiyey. Isaga oo kale ciisoo tolkayo qandha, qandha ay haysa, qandhadu waa ninii macnaha qandhadu waa xumadda iyo fiyaabirka iyo gaajiba haysee, ciisoo tolo, ciisoo gurbado, waxay siiya buu yidhi. Halkii waa la buuqayey, waa la maqli waayey, haddana wuxuu iska dhaadhiciyo malaha yidhi, malaha tabcaan baa tahay, malaha itaal baad hayn, codkaagii baad hayn, itaal ku soo saartid, bal intaad kartid yara durugo albaabka meesha ku durugo, codkana kor u qaad si ummaddu ay kuu maqasho, ay malaha de Ilaahay kaaga soo nixiyo, tolkaa raggaa, tolkaa ciise meesha fadhiya. Markuu saddex jeer saa ugu celiyey ayuu nin meesha ka mid a sare joogsaday, wuxuu ku yidhi warwaanku maqallee, waniyahan waanku maqallee buu yidhi. Arrimuhu sidii hore maahine, waxa meesha buuxa waa ciise buu yidhi. Iminka waa la dhaadhicee, ciise ayaad ka tahay buu yidhi, ciise ayaad ka tahay. Ninkii yaab iyo fajac baa ku beermay, wuxuu yidhaah gara u aamusay. Markaasuu yidhi ciise waxaan kahay urweyne. Ninkii intuu sare joogsaday buu farta ugu fooyqay inaan laba miiska, laba inamooda meesha miiska fadhiyo cunteynaya. Markaasuu nin farta ugu fooyqay, war ninkanbaa tolkaayo kuu dhow urweynaa. Ninkii aad buu uga naxay arrintii, wuu foorastay, waa isaga dhan bay xaaladiisu xumayd, isaga dhan baa bilaashaqa ahaa, isaga dhan baa xitaa reerkiisa biilu hayn ay walaashii oo macalimada ay biil siinaysay oo shaqadii laga fadhiisiiyey. Haddii uu ninka garab fadhiya soo kaxiyena waa nin saaxiibkii isku mijilis ahaayeen, ayaa soo kaxiyey markuu ogaaday mijiliska ay kabeen dhowr cusho xaafadda ugu tagay. Markuu ogaaday inuu ninkii saaxiibkooda bilaashaqa yahay, uu bilaa biil bilaa waxba yahay, ayuu xaafadda igu tagay, yuu ninkii dhowr cishabaalka xaafaddu seexda ama soo kaco, wuxuu jaad ku iibsa ma hayo, wuxuu taareerka siiya ma hayo, walaashii oo macalimada ayaa gargaarta. Markaa ninkii shoog baa ku dhacay, ninkii inaadeerkii iska baahnaay dibaddii joogu arkay, wuxuu u qaban kara ma hayn, doolar hal faran uu siin kara ma hayn. Ninkii saaxiibkii isaga casuumay ee mishaarada soo qaatay ayuu ku jeestay, war dacaliyo i gargaar, maanta dhib baa halka dhacday, aniguna waad ogtahayna xaaladdu xun tahay, ninka tolkeena waa kaa uu iska gaajoona, xumadna way haysaaye, bal u ficiltan oo 500 ii dhiib. Kii intuu saa uu ku yidhi maadwaalantuu ku yidhi adiga ayaan ku soo kaxeeyey markaan mijiliskaa waayey, markuu warkaagii soo gaaray inaad waxba hayn,
markuu warkaagii soo gaadhay inaad xaafadda aad joogtood caruurta dhex seexatay islaanta dhex seexatay, ayay ninkii saaxiibkaa maanta cunto gee jaadna u qaad, adiguna ma waxaad rabtaa inaan urweynaha kale gaajoonaya galbeed ka soo baxay ayaan rabaa inaan cunto lacag siiyo? War waxaa wax caqligalan maahine. Ninkan la taliyo waxaa tiraa dariiqa joogso. Dariiqa markaad joogsatidna, ninka ugu horreeya askari aad aragtid ee shamiis buluuga sitay booliis ku qor booliisa joojiyo la hadalo, kulley ninkaa urweynu noqon. Hadduu urweynahayna, waxaa dhici karta oo boqolkiiba chanceku badan yahay inuu nin urweynaa u geeyo. Kolkaa ninka saa kula tali, halkana wax looma hayo. Arrimuhu way isbedeleen. Ciise ciise isku duubnaa maaha, ciise isku mismartiyeynay maaha, ciise isku naxariisanay maaha. Waa la kala qaaday ummaddii, waa la kala dhex dhigay. Biili baa dhex taalla, xumaan baa dhex taalla, hoos baa loo sii dhacdhacay. Markaa ninkii kolku wax samayn kari waayey ayuu ninkii tolkii miskiinkii baadiyaha gullatii qorxadka sita u tagay. Wuxuu yidhi, walaalo, arrimihii sii hore maaha. Waxaan kugula talinaa dariiqa joogso, booliiska ugu horreysa aragtid u sheeg, ciddaa tahayna u sheeg. Waxaanad ka tiraahdaa hadduu ninkaas aan urweyne u ahayn, urweyne ahayn, waxaad ka tiraahdaa wax nin kaloo urweyneo booliiskiina iige gaajaay haysa, qandhana way haysaa, xumad xunno aad bay haysaa. Markaa ninkii isagoo kici karla oo socon karla meesha dikadii joogsaday, nasiib yar booliisa oo iska xayiraana oo iska cadhaysan ayaa soo maray. Ninkiibuu gacanta u haadiyey, ninkiibuu kuri, war balanaadeer ii waran, nin ciise urweynaan ahay. Walaalo, ma urweynaa tahay? Wuxuu ka yidhi, maya, mayhi urweyne. Wuxuu ka yidhi, hadda waxaad ii geysaa urweyne, wixii askartaada ku jirta iigee, sida ii quudiyaan ay wax ii siiyaan. Yarkay telma uu ka cadhaysnaa Cabdilaahi Cabdi, magacuu sheegana qolada magacuu sheegana ka cadhaysnaa. Ninkii waa budkiisi u buubiyo dhulka ugu riday. Ninkii kolkuu dhulka ugu riday oo dhulkii ku dhacay ayuu ninkii yaabay oo wax alla wax qabsad garana dabakhaad. Dhulkoo dhan baa la duurayey. Sara kac buu yidhi, qorxadkiisii buu soo saartay, haddana dib buu ugu celiyey. Hadda markii labaad uu dhowr gursa ugu celiyey, ninkii dhukuu ku dhacay warankiina wuu saray oo wuu galay warankiina, dhiig baa ka soo booday. Halkiibaa loo dalbay ambulans, dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey isagoo koomaa ku jira oo iskala garala, waa dhiig badan baa ka baxay. Halkii saddex ishaa lagu hayey, meeshii qalantay uu dhiig kasoo, waa la tolay. Saddex isha ka bacdi ayuu ninkii soo noolaaday. Gabadh infirmiera garab joogtay, dul joogtay oo daweynaysay, halkiibuu weydiiyey meeshan uu joogo maxay tahay. Markaasaa laga yidhi, meesha waa dhakhtar, waa dhakhtar baa laga yidhi. Dhaawacba kusoo gaadhay, waxaasaa lagu keenay halkan. Hadda waan ku daweynay, haddaba caafimaad baa tasiiro, waxbaa lagu muday, dee waabaakaabay ka tiray. Markaasuu yidhi, qolxadkaygii aaw, qolxadkaagii booliiska ahaayee ha isku weydiin bay tiri. Haddaad ku weydiisid, haddaba dhib bay kuu geysan oo kusii xidhayaan. Waayo iyaku waxay yidhahdeen, qolxadka nin askariyu ku dili gaadhay bay yidhahdeen oo shaqaynaya. Haddaba dhibtii dhacday, ninkii wuxuu sameeyu garan waayey. Gabadhii waxay tiri, hadda waxaa tahay waa lagu fasaxayaa. Gabadhii buu ku yidhi, qolomaa tahay. Gabadhii waxay tiri, qoladaydu reeji buti baan ahay, kamana hadli karay qoladayda, kaalkaaliye caafimaad baan ahay. Ama ciisa taabuuda waxay tiri, waxaa kuma sheegi karayo, setuu bay ka tiri. Markaa isaga setuugiibu si kale u qaatay. Setuurkuna wuxuu yidhi, qolo soomaaliyeed baabu ka yidhi. Maybay tiri, setuu waxaan u jeedaa, setuu waxaan u jeedaa, intaasay ku dhanto, intaa ma dhaafi karay qof, waxaan ahay shaqaala, imana fasaxayso damiirkaygi iyo shaqadayda, ima fasaxayso in halkan qabiil ka hadlo. Waxaan ku odhan lahaa, inta goorgowaa lagu fasaxee, hadda walaalo iska bax, adeer iska bax bay tiri, xaafadaadi iska tag, oo xaafadeed degantay anaa gaadhi ku saaray. Markaasuu yidhi, anukan ma deganiye, anu galbeed baan ka yimid, Itoobiyaan ka yimid galbeed. Markaasay tiri, de maxaa samayn, seed u tagay galbeedkaagi soo reer kuma lihid? Haa, reer waan ku leeyahay. De haddaba markaasay
katiri dee walaalo adeer waxba kuma qaban karaye, intaan kara balan isku daye. Shandadeedii bay furtay, waxay ka soo saartay shan kun ugu talagashay inay biil ku bixiso. Ayay tiri shantaa kun qaado ilaa dibaddan ku gaadhsiin, gaadhiyada baxaya ee calasabiix u baxayaad raaci, kaa markaad raacdina dowladaad kaa gudbi, halkaana reerkaagii baad ka tagi. Walaale adeer intaa maa kuu qaban karaa, wallaahi waad mahadsan tahay buu yidhi. Wuu duceeyey, ninkii baskii buu soo raacay, ilaa reerkiisii, ilaa dawladu ka tallaabay, ilaa Itoobiya, ilaa galbeedkiisu satay. Marka arintaas waxaan uga jeedaa waxa weeye, xaaladdu inaad aad u xun tahay, xaaladdu inay aad u fool xun tahay. Oon ka baqayo inuu Ciise maanta isku siibso wixii ka dhacay berigii xamar sagaashannadii ka bacdi ka dhacay ee hawiya isku mariyey inuu ka dhexdhacaan ka baqaya. Waa waxaan ducada leeyahay, Allah ibraacad isku mari. Waxaan ka dhacayaa biilida jirta iyo dhibta jirta inuu Ciise dhibaato badan isku geysto, inuu Ciise xitaa taariikhda ka baxo oo la odhan doono dad Ciise la ilaah jiri jiri. Waa taa daraaddeed baan leeyahay walaalahayow, intaad kartid ducaysta, xaqana isku sheega. Way jiraan dad halkan soo gala, facebookada soo gala, oo laabta iska tumo Ciise Ciise yiraahdo, oonan dhib waxaan faa'iido lahayn, dhib wax wanaaga usoo guriy, wax faa'iido leh usoo kordhin, waxaan dhib ahayn. Kuwaana waxaan leeyahay Allah aqliga usoo celiyo. Waayo maaha Ciise markaad ummad kale ku diraysid, eeduma kale naceebiya cadownimo u gelaysid, waxuma taraysid. Waxaan leenahay Allaha gargaaro, Allaha garab joogsado, Allaha qalbigoo burcad isku madiyo, Allaha kuwii xaqa sheega ee xaqa isku sheega Allaha ka dhigo. Waayo arrintu arrin sahala maaha. Siday wax u socdaan waa ninkaa maqlaya. Hadday noqoto galbeed Itoobiya, hadday noqoto Somaliland, iyo hadday noqoto Jabuutiba, iga raali ahaada in yar. Qaybta labaad aan isku dayayo, qaybta labaad aan isku dayo inaan xoogaa xasuus iyo xoogaa waaneba aan isku daro waxa weeye, walaalahayow waad aragteen beryahan dambe inuu oday adeer igu toosan oo beesha Ciise ka dhashay, weliba wiil Muuse ah, wiil Muuse hadduu kasii degana ah, maxaan ku yidhaahdaa Yuunis Muuse ah. Odaygaasi inuu hadalkii dhameeyey, odaygaasi inuu murtu ka hadlay, intiina meesha ku jirta haddaad haysiin sawirkiisa iyo videogiisana soo dhiga sida ummaddu arkaan. Hadal murtiyu ku hadlay, hadal qurux badan buu ku hadlay, hadal aan wax lagu darin buu ku hadlay. Ummad oo dhan buu la hadlay, Ismaaciil buu la hadlay, xulufadiisu la hadlay, tolkii buu la hadlay, Joe Biden buu la hadlay, madaxweynaha Maraykanka, Emmanuel Macron buu la hadlay, madaxweynaha Faransiiska, Abiy Ahmed buu la hadlay, oo Prime Minister Ethiopia, wuxuu la hadlay Farmaajo buu la hadlay, oo madaxweynaha Soomaaliya. Wallaahi wixii hadal iyo xigmad jirto oo dhan wuu soo tiriyey. Isaga waxaan ka leeyahay adeer hambalyo, isaga waxaan Alla u baryaa inuu Alla xafido. Waxa taa iga keentayna wax kale maahayna, aradda moorkiisii waa la sii seexay, markuu saa u hadlay waa la sii seexay. Inta la sugayo waa inta yar oo laga baxayo kampaynga uu doorasho dib Ismaaciil Madiis ku soo sharixi doono. Marka dhibta jirta maxay tahay? Waxaan ogahay inta Jabuuti joogtay ee beesha Ciise ama reer Jabuuti dhammaantood oo odaygaa hadalkaa fiican ku hadlay, xaqa ka hadlay, kulley ma garab joogsanayaan, kolleyna ma garab joogsanayo. Waan ogahay siday Fuaad ay waraabaha ugu tuureen ayay ugu tuuri doonaan. Odaygaana risk buu galay, meelaan la hadli karin buu murti ka jeediyey. Annakoog odaydii la da'ahaa ee ummadaha reer Jabuuti, communityyada Jabuuti saddexda komita, afar iyo Soomaali iyo Carab hadday noqotaba, ee da'diisa ahaa ee iyakuna murti saa u tirin lahaa inuu afka biyo uga buuxay, hadli kari laayihiin. Oo Ismaaciil korba farta ugu yaalay ila aabba kale iyagu ka daaweyn, isagoo runtii buu sheegay. Laakiin dhibta waxay jirtaa ummadda reer Jabuuti joogta, annagu dibad baan joognaa, diyaasporaa baan dhahay,
waxaan qaban karnaa waan u sheeg diasporaga, laakiin inta gudaha joogta waxaa la rabaa in odayga maanta laga bilaabo ay garab joogsaan ilaaliyaan, ee maaha inay noqdaan sidii wariyaha aan ku naqaano. Shalayna Fuad Yuusuf waxay lahaayeen geesi weeji, jenaraal Fuad Yuusuf bay lahaayeen, nin libaaxa bay lahaayeen, eeroo bay lahaayeen. Waan kuu dhimanaynaa meel kastaan samaynaynaa. Maantana sanad buu xidhan yahay. Waxaa ooyaya cabaade waa islaantiisa iyo ehelkiisa. Aad baan uga xunnahay. Markaa kanna saasaad u geli doontiin. Waxaad u qaban kartiin ma jirto. Waan idin leeyahay maanta waxaa hubaala inuu aradda moorkiisii si loo dilayay iyo si loo khaarijinayay Ismaaciil Cumar iyo xulafadiisu ay saexeen. Ti Allahna waan uga baryaynaa inuu Alla badbaadiyo. Odaygaas aan ka hadlayo waad garanaysiin waa odaygii dhowaanta soo galay ee cajaladda qabtay. Dadkan farabadan ay ku jiray walaalahaya oon aada ugu mahadcelin waxaan leeyahay, bal haddii aad kartiin cajaladda ama sawirkiisii soo dhigaliyaaga say dadku arkaan u gartaan. Odayga haddaba si loo dili weeji, odaygaas si loo dili, kolley qofka si saacaddiisu dhiman, laakiin Alla weyna marmar buu sabab uga dhigaa gacanta ninka baadilka ee Ismaaciil Cumar. Kolka aradda moorkiisa waa la saexay. Mar lama rabo qof shaqsi bilaadan oo saa maskax u fiican. Lama rabo qof shaqsi oday bilaadan oo murti ku hadla. Lama rabo oday da'weyn oo aqli loo oo kaamil oo ummaddiisa la hadla ummaddiisa kiciya. Lama rabo. Waa taan ilaahay aradda moorkiisii waa la saexay toddobaadkii dhowe baa la saexay. Haddaba see loo dili? Odayga rasaas laguma dilayo. Odayga laguma dilayo accident de voiture waayo gaadhi ma wadaba. Odayga waxaa lagu dilay sun. Sunta maanta joogtana suntii hore lamid maaha. Anigu waxaan nii sheegay oon Alla nigu dhaaranayo in suntii hore ee aniga laygu sameeyey lagu dili gaadho oon taariikhda niga sheegay in doono qofba ugu sheegay ay siday dadka u gashan aan u sheegi doono say u gashan aan u sheegi doono ayaa maanta sunkii waa laga dallaco. Sun waxaa la keeray ka dhib yar oo ka dhibaato badan oo sidii buufista pulverisateurka lagu sameynayo buufista weeji. Sunkaas siduu qofka u galaa? Sunkaa dad badan reer Jabuuti ayaa lagu khaarijiyay oo naftooda ku waayay. Haddii sunkii shalay marka lagugu daro dhibic lagu daro shaah ama biyo lagu daro ay markaaba dhiiggaaga ay guntaysay dhagax ka samaynayso markaaba wadnu iskaa taagay. Kani maanta way ilbaxeen oo way siibteen oo waa sun 3 ilaa 6 bilood qaadanaya oo organadaada jirka soo baabi'inaya. Tabtii lagu dilay haliyeyga qaaliga ah odaygii adeerkiina Alla u naxariisanay Ismaaciil Geedi iyo rag farabadan waa lagugu buufinayaa kolba jirkaaga organadiisa iyo kolba in yar soo baabi'inaysa. Uu soo dhaawacay hadday wadno noqotiyo, hadday keliya noqotiyo, hadday sambabo noqotiyo, hadday wax kasi noqoto. Marka odayga kaa taasaa lagu talagalay. Oday hore raggii berigii bulluqo dacweyn saasaa lagu sameeyaa lagu daadiyay baa Allah ka badbaadiyay. Midna uu ku dhinto keenay ku dhinto. Marka taasaan leeyahay Allah hadduu Allihiina yahay hanaga joojiya hanagu noqonin wariye maanta ka soo warama. Marka odaygaa lagu sameeyo dhibta ama haddii la qabto la xidho nooga warama si loo xidhayo in la qabti iyo in isaga la qaaday iyo in meeshan la geeyey in habkan la geeyey. Wariye uma baahna, waxaan u baahnaa dad garab joogsada. Dad garab joogsado tol iyo ehel u noqdo. Marka taasaan leeyahay walaalaha iska dhaaf. Intaad karaysiin dhaaf ee ficil wax ficil la yidhaahdo keena. Wax ficil la yidhaahdo keena. Marka taasi waa qaybtii ugu horreysay, teemkii ugu horreeyay aan beeshaan ka dhashay beesha Ciise Weyne aan ugu ducaynayay waayo maanta waa bil khayr qabta oo shabcaan. In aan labada sheekadood labada qisadoodna aan usoo qaatay in de taasaan kusoo gabagabayn kolley haddii wax ka tagana ku dara haddii wax qaldanay saxan aan leeyahay. Marka waxaan rabaa dee in aan u gudbo teemkii labaad. Teemka labaad oo ah eleksiyonka maanta socda inuu eleksiyoonadii kale ka duwan yahay. Eleksiyoonadii kale kulku ku duwan waxaan ku leeyahay waxaa la Ismaaciil Cumar wuxuu soo sharaxay 4 jeer oo hore tani imika socod tani imika soo socoto horteed 4 jeer hore soo sax
afarta jeer hore elektsoonkan aad bay ugu duwantahay. Kolkaa in yar waan taataabtay cajaladaydu ugu horreysa oo waxaan ku macneeyey oon idhi waxaad moodaa Ismaaciil Cumar inay xuluufo ama dowlado ajaanib oo waaweyne allaa weyne ay ka leeyihiin Ismaaciilo kuguma talinayno inaad dib isku soo sharaxdid. Hadda kamay odhan Ismaaciilo hase soo sharaxin, taa waa hadal feermiya oo beri horuu qaadan lahaa, beri horuu gariiri lahaa, beri horuu qof soo doodooni lahaa. Ee waxay idhaa kuguma talinayno inaad soo noqotid. Isaguna maanta laga bilaabo Desembar 17-keygii markuu caruurta soo saaray ilaa maanta kooxdaabuu u jawaabayaa uu leeyahay anigu ma rabee waa laysoo qasbayaa. Waxaa idhi Desembar 17-keygii wixii ka dhacay xero kubadda ee caruurta fara badan laiskugu yeedhay ee basaska ay ku imaadeen ilaa maanta wax alla wuxuu dhoolatu samaynayo haddii xaflad noqoto, haddii meel lagu qabto, haddii kambeys lagu qabto. Intoo dhan wuxuu tusayaa ummaddu inay isagu uu rabin, isagu uu haddii rabo inuu iska nasteen ee ummaddu ay ku qasbayso. Dee waxaan leh walaalo, bal aqliga hala kaashanno, waxyaalaha isqabanla. Waxaan uu leeyahay iyo waxaan arkayno waxyaalaha isqabanla. Waxa isqabanla maxay? Waxaa soo baxay 17-kii Desembar xerokubadda guuleed kuu soo baxay dhalin faran badan oo gaadhaya 60,000 oo xeradii buuxiyey, dhalin iyo askar iyo shaqaale ku jirto. Bal halkaa waxaa yidhi waa 60,000 baa soo baxday. 60,000 ee soo baxday haddaad ku dirtiin intaa maanta socota wax xaflada socotee la samaynayo ama xaflada reer ha noqoto ama xaflado kooxaha noqoto sidaa soo jiig oo samaysay, sidaa dumarkii gaar Republikaanka u sameeyey, haddaad intaba isku dardartid 900,000 way dhaafaysaa ummad reer Jabuuti waxa doonaya Ismaaciil ee Ismaaciil oo noosoo noqo kale. Haddaba waxa isqaban la dadka intay ka baxaan xaafadoodii ka baxaan ilaa kambeyskii tagaan ay kharash bixiyaan ay halkaa Ismaaciil u ooyaan, maxaa u diiday dadkaa fara badan ee 900,000 gaadhaya inay hal tagaan oo dhismaaga u dhow ay kaar fuutaagi ka soo qaataan? Waa wax isqaban la, waa wax yaaba oo dadku su'aal ay isweydiiyaan tahay. Bal qalbiga aad ku tegaysid, weliba lacag ku bixinaysid ku tegaysid kambeyskii, maad ku tegtid aqalka guriga jaarkaaga agtiisa oo dhismaaga kuu dhow ee kaararka lagu bixin oo kaarka maad qaadatid. Intay dowladda Jabuuti ciyaal ay samaysay jiilo iyo soo gelisay ay xaafadaha iyo 5 gobol ay dhex maareysan albaabada garaacayaan ay leeyihin kaararkii dadka la barayaan, inta kaamiyo inta la qaata pikab la qaata suuqa la dhex marayo oo la leeyahay soo baxa oo kaararkii qaata ilaahayna hadduu nagu dhaari ilaahayn baan nagu dhaarinay haddaad alla ka baqaysiin kaalay qaatu kaarkii vooteeya. Waayo qofkaad jeceshahay siduu u soo baxo waxaad u baahantahay action horese qaadis, waxaad u shataa kaar gacanta ku soo dhig. Kaarka markaad gacanta ku dhigtina dee maalinta voodka tago u guri u buuxi saxaarada, waa taa waxay gartay. Laakiin waxa isqaban la waxaa weeye dadka yar ee ka baxay ee xayaablay iyo meelkasi ka soo caymada xero kubaddii maalintaa buuxiyey, maxaa u diiday iyakuna inay tagaan arrondissement tagaana kaarka soo qaataan? Dadka kambeyskii talayee baadhiye ku samaynaya cidday dooniba ha noqdaane ee halkaa ooyaya heesaya duciya habaar ducada badinaya Ismaaciil ha noolaado ilaah jannadii ha noo gooyele, adiga mahayn qof kale kuma doorsaneen lale, iyakana maxaa u diideen arrismaha warisha tagaan ay kaarka soo qaataan? Marka waxyaalo isqaban laa jirta, waxyaalo foolxun baa jirta. Kaarkii intaa weliba waxaan leeyahay, weliba reer Jabuuti inta karaysa waxaan leeyahay gafku uu galay warqo ninka Cabdiraxmaan warqo si fiican u garanayo ee Brisbane soo jiig, halkaa intuu cajilo soo qabtay buu yidhi 20,000 oo dumar baan nagu xidhan oo noo shaqeeya, 20,000 ee dumar waxaan ku qasbeynaa inay kaara ka qaataan oo basas baan siinaa buu yidhi. Waa khald number one. Wuxuu 20,000 kama hadhayna buu yidhi ilaa inta Ismaaciil ugu soo rogayaan. Waa khald kale haddana. Marka ma election transparent iyo liber ba markuu leeyahay dadkii u shaqaynaya waan ku qasbaynaa leeyahay, walaalahayow inta geesiya ee video editing leh
intaa soo qaato, ha loo turjumo, ha lagu macneeyo adduunka, ha loo diriro tusa waaka. Waxaasay ku dhaqaaqeen dadkii loo shaqaynayay. Shaqaalihii kalena maxaad ka malayn? Ciidankii kalena maxaad ka malayn? Dadkii ciidanka dareeska siina sida anbaa lagu qasbay. Kolkaba doorashaada kolka maxaa laga caymaday, maxaa laga sameyn? Sidii caadiga la garanayay mukaasaska kaaskaashubtu ku shurto ee maanta wax kaluu ka baqayaa. Maanta indho gooniya lagu hayaa oo waa caddaan. Indho gooni waxaa lagu hayaa, waad aragtay Nations Uniga xisbigii MRD-ga uu khalad ku baabi'iyey, waa kala soo cambaaray weliba Magdosi la yidhi. Waxaa laga hadlay weliba daldaloolyo elekshoonka ka dhaco, hadday kaarn votaan noqoto iyo hadday voodka lagu shubayo noqotaba waa laga hadlay, waa lagu dhaliilo, waa loo diray. Cabdiraxmaan Tayisna Brisanga raadka wuxuu qoray ooyaada iyo Nations Uniga organize iyo dowlada saaxiib u qoray inuu foodku xalaal ahayn oo dhibaatooyin badan jira, daldaloolo badan jiraan. Wixii oo dhan buu ogyahay in lagu maqayay. Haddaad aragteen maanta adduunka waxaan ka dhicin reer Jabuuti, intaa vood dhacayo qof intuu kaart vootaa soo qaatay isku tasuurira, waan qaatay kaarkay. Madaxdii dowladda, wasiiradii, wixii oo kaarkay waan qaatay la isku tasuuray oo Facebook-ga soo dhigay message-ka wuxuu ku dhigan yahay waa sample ma dowladdan u faraha u kuguma talin nalay inay tusaan in kaarkii la qaatay. Weli iminkana cagajiid baa jira. Waxaan taa idin leeyahay wax kale maahine. Marka waxaan leeyahay elekshoongan elekshoon caadiya maaha, elekshoon pas comme les autres. Haddaba waxaan isku dayi doonaa haddana waad aragteen dhawaanta. Cajalad baa soo baxday ay Al-Shabaab ka hadlaysa. Cajalad baa soo baxday Al-Shabaab ka hadlaysay, ay aad uga hadlaysay le weerar lagu qaada ciidamada dalka jooga. Ismaaciil Umarna dhaliil weyn usoo jeedinaysa. Maanta uu elekshoonkii dhacayo ayaa cajaladaas soo baxday. Cajaladan waxa ka dambeeyey uu sameeyey oo Ismaaciil ku taageeraya waa la iska garanayaa. Nin baa dalka dhex jooga oo Nuur Jimcaale la yidhaahdo, oday weyn. Odaygaa wuxuu ahaa bankiyeygii Al-Shabaab. Maxaakiintii Islaamiyigana wuu ku jiray. Dowladda Maraykanka wuxuu ugu jiray teedaliiska dadka la raadinayo, tourist loo raadinayo. Ismaaciil Cumar baa u dooday muddo 10 sano, u dooday in Maraykanku liiska ka saaro. Uu ku guuleysto, uu ka saaray. Odaygii maanta Jabuuti joogaayo waxa garab socday liyadnaayadii, wixii la socdo dhan Al-Shabaab way joogaan Jabuuti. Bambe kuleyl baamijir ka sameeyaan. Axmed Nuur Jimcaale la yidhaahdaa waa oday weyn oo garacas, waad aragteen sawirka iyo videogii, haddaa rabto waa nii soo saaray maalintii laga saaray. Ertideega ka hadashay, ertideega sheegtay oo hambarya lahayd, ninka waa laga saaray liiskii. Waxaa laga qaaday liiskii terroriska laga qaaday. Ismaaciil Cumar wuxuu gacanta garay naasweytiye Jabuusiyaanka. Maanta Nuur Jimcaale, Ismaaciil Cumar buu haddaba isagu maanta uu abaal celinayaa. Wuxuu ugu abaal celinayna wax kale maahane. Ismaaciil Cumar bay dowladihii aan nii sheegay ee weliba aan u maleeyo Maraykan iyo Faransiis ay leeyihiin kuguma talin, mar labaad shartaasoosalixin ka leeyihiin, ayuu rabaa in la yaro gilgilo oo dhinaciisa usoo janjaartaan siduu uga dhaadhiciyaan Al-Shabaabku. Ay yidhaahdeen waan soo weerareynaa. Laakiin su-aal baa isweydiis mudan. Al-Shabaabku intaa iyo 30 sano ay Soomaaliya fadhiisan lahaadeenba dhib bay ku hayaan. Al-Shabaabka madaxdoodii u dambeysay sheefafkoogii u weyweynaa ciidamo droonna kasoo kacay Maraykankabaa duqeeyo laayay. Ciidan Maraykan jooga Jabuuti iyo Faransiis jooga maanta ma iman. Waxaan idhi droonada jaalla waxay kula dagaaltamaan Maraykanku, waxa la wixii argagixisay kula dagaaltamaya, hadday joogaan Soomaaliya iyo hadday joogaan Yaban joogaan. Soomaaliya markay joogaan waxay kula dagaaltamayaan Al-Shabaab. Sirdoon badan, ciidan badan oo dilaysid iyo kuwa sirdoon badan ay ku dhex jiraan Soomaaliya. Intaa waxay la dagaaltamayaan Al-Shabaab dhibaatooyin badanna uu geysteen. Special ma marka aad aan ugu fiirsano droonada Jabuuti ka kaca. Kolka maanta maaha waxay ciidamo arkeen Shabaabtu inay arkeen ciidamo Maraykan iyo ciidamo Faransiis inay dalka dhex joogaan. Maanta maaha, weligood dhex joogeen.
maantana waxay sharshabaan naga dhaadhicinaysaa inay ummadda reer Jabuuti porta parol u tahay u naxariisanayso. War waxaan leeyahay ilaa iyo 2004 ilaa maanta ayay ciidamada droonka iyo ciidamadaas dagaal nagu hayaan inay badiyeen. Maalin quraato jawaab ka bixiseen ood ka hadasheen ood tren waa nagu soo soconaan laynana ma maqal. Maalin quraatood naxariisateen ummadda reer Jabuuti lama maqal. Marka waxani waa kalkulis ka jira oo dowladda Mareykanka iyo Faransiiska cabsi lagu gelinayo oo Ismaaciilna isku daray dadka ininka la dhaliyay isku daruulay anigana way is jeedaan ummadda igu kicinayaan ininkana nigu soo socdaan dhibbayni gaarsiinayaan meeshan dhibaato ka dhici doonta inta goorgoorta ay garab joogsada waa waxay leeyihiin garab joogsada leeyihiin. Marka annagu waan fahmno odaga Nuur Jimcaale ee dalka Jabuuti jooga garka cas ee xinaha marsada waxaad leenahay waan ku fahmno waan garanayna mesaajna waxaan u direynaa dowladaha saaxiibkanahe walaalkane Mareykan iyo Faransiis baan leen waxaan waa geem uu ciyaarayo kaartadiisi u dambeysa la soo baxay walaalahayo inaad fahamtiin baan rabnaa oo nala fahamtiin. Al-Shabaab weligeed ummadda reer Jabuuti may jeclaan, ummadda reer Jabuuti umay hadlin. Waa in dhowr iyo 10 sano ah oo badan baa la garaacayaa, maalin kasta la garaacayaa, heliyihii kastay nishaaf kastay ka dhintaanba doroon lagu dilayaa. Hal maalin lagama hayo iyagoo waxaabaan kasoo jawaabaynaa lama hayo. Hal maalin lama hayo iyagoo reer Jabuuti dhibaataysan dhibta ku jirta ka damqanayoole waa dad dhibaataysan Ismaaciiloo ka daala ma jirto. Waa taasaan ileeyahay walaalahayo, waxaan waa shoo la ciyaarayo. Dowladaha saaxiibkan waxaan lay ka digtoonaada waad ogtihiin kulley, waad naga siyaasad badantihiin, waad naga teknoloji badantihiin, waad naga aqoon badantihiin, waad ogtihiin ee bal intaana ku darsado eega waxaan waa geem iyo kaart u ciyaaraya ninkan madaxweynuhu isku sheegay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa kaartii u dambeysay uu la ii soo jeesta iddaayahan voodkan helo hasii socoto waa ka Al-Shabaabna ininka nagu maqatay bule. Marka wax ka jira ma jiro. Marka ummaday bal waan jeclaa inaan xoogaa yar naigu daro ninkan musharaxa jadiidka ee Zakariya Ismaaciil, ninkaas oon aada u garanayo, ninkaas oo ah ahaan jiray jandaara sarjana oo airportka joogayay, ninkaas oo ah dhalin reer Xumbuliya, ninkaas oo nin iska degana oonan ahayn dadka kibir kaliya ahayn, ninkaas oo Ismaaciil Cumar oo adeer u ah markuu sheeb kabineega ahaa hawl u diray inuu soo ka soo warguro 5 xubnood oo Faransiisa oo Benoville sameynayay oo Medecins Sans Frontieres u sameynayay Benoville. 5taana waxay degnaayeen villa kasoo horjeeda Pompashka haddaad garanaysiin ama restorangii maxaa ku dhahdaa Meerushka ku yaalay ayay deganaayeen. 5tu waxay ahayn 2 hablood iyo 3 inamood. Aad baan u garanayaa 5taa cadna waa inana saaxiib ahaynoo reer Jabuuti laga shaqayn jiray baa isaguna saaxiib la ahaa. Zakariya hawsha loo diray waxay ahayd Ismaaciil Cumar ka yidhi dadkan Benovolaga sameeya hadday noqoto Medecins Sans Frontieres iyo hadday kuwo kale noqotaba intooda badan waa dad sirdoona oo sir gura wax gura, adigana waxaan ku afekteynay inaad dadkaa kasoo wargurtid. Yarkii Zakariye oo airborka jandaan lahaa si fiican u garanayo oo sarjan ahaa ayaa ku xidhay dadkii 5tii buu ku xidhay. 5tii siduu ula socday waxay noqoteen 5tii gabadh ka mid a ay isjeclaadaan. Gabadha Sofi baa la odhan jiray haddaan khaldamayn, magaceygii labaadna waan hilmaamay. Gabadhii buu calaf noqotay. Gabadhii waa gabadha Faransiiska u dhoofisay, waa gabadha xaaskiisa noqotay, hal dariiskii wuu dhigay wuu dasirteeyey. Markuu soo noqdayna wax dhibaato lama odhan, halka Fuad laga gelgelayo, halka markuu soo jeegay dib buu soo noqday. Dib ha u soo noqdee
wuxuu ahaa katarbaandisnaafkii si dad badan oo garanayo kambaynku uu samayn jiray Ismaaciil Cumar aqal siti progre ku yaala. Halkii baa la naastuujiyey oo lagu xidhay Abubakar Xaddi oo ninka boorka haysta, ay isku jufo hoose yihiin, reerka mamaasan isku yihiin. Qandaraasyaa la siiyey, ninku weligiiba RPP iyo Ismaaciil buu ahaa. Ninkiiba maanta dhacday in elekshoonkii markii waxba ka hadhin isa soo sharaxay, laakiin waxa la yaab noqotay ummadda reer Jabuutiya inay wax kasta iska aaminaan. Markaa su-aasha meesha taalla, kulley video waad arkaysiin, videoda aragtiin waxaad arkaysiin Zakariya oo khudbadaynaya iyo dad badan oo hor jooga. Dadka militaankiisa waa maya, waayo waxay militaanba ugu noqonin waxa wey xisbiguu samaystay, dhawaan buu samaystay, bil buu samaystay. Kuwii ka da'weynaaba militaan intaa lama haystaan. Waxaad ka arkaysaa dad reer Jabuuti meesha imid oo dhagaysanaya, ninaan la garanayn cidduu yahay, ninaan siyaasad ku soo jirin, ninaan mucaarad ahayn, laakiin waa nin xaq u leh inuu ku soo sharaxo. Waa nin reer Jabuuti walaalkeena ma diidanin, beenna kama sheegayno, inuu is soo sharaxo xaq buu leeyahay. Laakiin waxa isweydiisa kulkaad aragteen cajaladda hal shay isweydiiya, waxaad tidhaahdeen shaqsiyadan fara badan ee rag iyo dumar isku jira dhegaysanaya Zakariya maba garanayaane maxay u dhegaysanayaan. Waxay u dhegaysanayaan wax kale maahin reer Jabuuti ogaada. Waxaan rabaa inaan nii sheego waxa ummadda soo saaray cadceedda u joogaan, iyagoo garamaana sideen koofiido Zakariyana sideen shaalalna sideen waxbana sideen biyana gacanta ku haysan waxay cabaana jirin. Waxa maasha ummadda meesha isku keena maxay tahay? Ummadda sheeyo shay qudhaataa isku keena oo aanu garanayo shayda aan waxa rabaa in la qaybsado. Waxaan garanayaa ummadda reer Jabuutiya ee diidan, ee dulmiga diidan, isbeddelka rabta, qalbigooda wax badan baa ka dhex guuxaya, ay ku hadli kareen, wax badan bay sheegi kareen oo dhaliila ay dowladda u soo jedin lahayn. Oo haddii ay sheegaan la qaadayo, la xidhayo, haddii ay xitaa qof ku aaminaan qofkaas soo sheegayo dib loo geysanayo, haddaba wixii ay iyagu niyadooda ku hayeen ay soo saari ka lahaayeen ee halkan qalbiga u joogay baa ninka soo jeed ka soo horjeeda uu ku hadlayaa, oo si free ugu hadlayaa, si balaa walwal dhibaato ugu hadlayaa, oonan la qabanay waayo waa kampayn baa lagu jiraa. Haddaba wixii hadday lahaayeen dalku wuu baabay, caafimaad darii baa jirta, iskoolii baa jirta, shaqalii baa jirta, intiibuu ka dhawaaqajinaya. Haddaba intiibay doonayaan inay maqlaan codkooga, ay maqlaan, ay iska dhaadhiciyaan in waxan iyaga ka soo baxay. Waa waxa keentay in ummaddu halkaa tagaanay teraapi ka dhigtaan, waayo awood iyo qalbi ay ku sheegaan iyagu malo waa la xidhay. Isaguse kampayn ku jira waa loo ogolya, una fiirsado iyo santii markay joogtay RTD-ga looma ogola, isagu RTD-ga mikro gacanta ku haya. Waxyaalo aan la samayn karin buu samaynayaa, gacmuhu iska xidho, afku iska xidho. Waxaad garatiin waxaan inuu kaalkuleeya, laakiin midiga hooya baan leedaba, midiga hooya. Waxalla waxay ummaddu tabanayso hadduu sheegay inteeda badan, mid quraato unbuu ka hadli karin. Taana wuxuu uga hadli karin ninkaas weydiin oo garan, wuxuu ka hadli karin waxa weeye waxaanay noloshan iyo dowladdan qabiilka noqotay kama hadli karay. Dowladdan wixiiba ku qaybinaysa qabiil kama hadli karay, dowladdan kuraasi ku qaybinaysa qabiil kama hadli karay, dowladdan wixii soo gasha dalka qabiil ku qaymaysa kama hadli karo. Isagaa lagu naasnuujiyaa baan la yidhi qabiil uu Abubakar Xaddiga boorka jooga, president du boorka jooga, isku cid yihiin, isagoo ku naasnuujiyaa. Taa kama hadlay, taa ma maqlaya reer Jabuuti. Directeeradan iyo shaqadan waxa lagu bixina qabiilkii reerka lagu qabinayo kama hadli karo. Isagay taas isagaa waxa aaminsan, isagaana lagu naasnuujiyaa kama hadli karo, isagaa lagu naasiya. Laakiin waxaan hadda iminka leeyahay wax kale maaha. Waxaan rabaa isaga inaan toos ula hadlo. Waan ogahay in sujuudda madaxa ka muuqato, bal inaan waxoogaa yar haasownaan rabaa oon runta isku sheegno.
زكريا واحد صور دقتي إن المشرح عندي باندانتا زكريا بالهرتين ومد الريج جبوتكمي قرنين تدكي هرتا كاد أويناي اللي قرنين سياسة الجوغي بقى وحبي واين ودور شح على عالم جرتو زكريو رنت هداد كل شيء كتير واحد دون لك عشرة ولا ده دون ويرو كل واد أوتين البدينين حدية أمد كو تكتي كو فوتي سنة وحال لي أمد ده فوتي نيسا سؤال سويديو ما بدين كرا أو ما كبدين كرا اسمع العمر وما يدك أم بدين كرا هذيك نقطة قرن سينا نلك بدين كرين السجن ما ينش تشينا هدية ما ده شعب كتشينا هدية مليار لا قوفي يين كما بدين كرا اسماعيل اسماعيل سجا عايز تسيني جن عايز ت منستر كي انتريرك عايز تريني يسعر لك بري سجا عايز inaad ka badisid waa waxaan dhici karay afar qof haday ku vooteysana waa inay su'aal isweydiiyaan dadin kulli ka badis maxay ka vooteynaya de walaalo si daacada wax igu dhex si daacadan ummada ugu sheeg haddii aad leedahay war waan ku barbaranayaa doorashadani san doorashada kale aan ka soo qayb galo waa mid xaq baad u leedahay haddii aad tiri waan ku barbaranayaa doorashooyinka kale san uga qayb galo ee kampayn loo garan ku baranay haddaad leedahay gartaada weyji haddii aad leedahay xoolaha la isiiyo waan shaqaynayaa figurin baan ahoo roolka maan ciyaarayaa taana xaq baad u leedahay haddii aad leedahay qandaraasaha la isiiyaayo qandaraaska la iga goyn haddaan waxaan samayn waayo taana xaq baad u leedahay ee toqoraateen kugu diidan ee waxaa weyji inaad iska dhigtid qof doorasho ka soo qayb galaya oo ummadda badbaadinaya oo madaxnimo fuuli kara inaad iska dhigtid ayaan diidana adna beena isku sheegin ummaddana beena u sheegin inta qudhaartay ummadda reer jabuuti ay kugu dan qabtan waxay waa waxaanay odhan kari laayihiin ee qalbigoo ka soo bixi karan aad u odhan doontaa buna 2 toddobaad waa inay iman doonaan ku dhegaysan doonaan intaana terapi boota markaa zakariyo waa ka intaan ku odhan lahaa raali hawn waana kugu celinaya walaalo in walaalkii baa tahay iniga yar baa tahay in yar iga yar baa tahay in waxaan ku odhan lahaa in waan inaan iskarana wadi la dad luudana waa ee jibuuti aan shaqayn jiray ee jibuuti aan shaqayn jiray porkan aan ka shaqayn Ilyas Xasan baa ilaada ninkii hablaha labada hablood ee saddexda in mooday Medecins Sans Frontieres ka u shaqayn jiray la u tagi jiray la saaxiibka Cabdi Jaamac antar loon jirayna saaxiib baan ahayn markaas Zakariyo waxaan ku leeyahay walaalkay oo xaq baad la soo sharax laakiin taan ku yidhi madax ku hay raalli ah hadii aad waxaan ku yidhinaa aad gafu qaadatay raalli ah waxaan ku dhadaan wax aan u qalmina ku yidhi wixii waxaan rabnaa inaan tus ku sheegno ummadda kale reeji u tan u sheegna rabnay de bal intaan ma ku odhan lahaa in waxyaalo badan way soo socdaan waxaan rabaa ummadda reer Jabuutiya inaan dhowr kulamood ka yidhaahdo waana cajaladii ugu horreysay naga yidhi waxaan sameynay waxa la CTD Chart pour la Transition Démocratique waxaan sameynay la CTD baan sameynay waa Chart pour la Transition Démocratique waxay ahayd waa nii soo macneeyay inay asaaska dhigayso wixii dhowaan soo macneyntii karaankaya ajalada ku jirtaa marka waliba wax badan kama hadli karayn oo hawshii xeerarkii shaartka loo socday shaartkii hadda maanta soo dhamaaday wallahi baanay ma sheegayo cidda doontiin at least ka kala doontiin baad weydiin doontiin maalin kasta waxay naga qaadanaysay 3 ilaa 4 saacadood oo dooda waxaan kulmi jirnay 2 toddobaadkiiba lama jeer kulmi jirnay waxaan nahay dad reer Jabuutiyo adduunka jooga dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga waxaa nagu jira xisbiya mucaarad oo dalkii dhex jooga xisbiyada mucaaradka hawshoodii way wataan annakuna hawsheedii waan wadannaa wixii haddaba gabagabuu yahoo shaartii waan dhammaynay iyo reglama anteriorku waan dhammaynay reglama anteriorku waa xeerka annakana kala qabanaya waayo hadduu xeerkaa jirin dee waxba ma jiray sekretarit xeerka waa xeerkana kala qabanaya
ee aniga maanta ii diidaya haddii laysoo magacaabinaan ka hadlo detay iga odhana xeerka umali ee aniga ii diidaya inaan halkaas soo fadhiisto shaashadda oon ummad reer jabuutiyo qoladay doona ha noqotay aan iska weeraroon iska caayo xeer baa diidayo qoran, xeer baa diidaya oo qoran oo lama ogolo inuu shaqsi ka mida oo maamber ka ah setedega shaartiga platrison democratic intuu soo fadhiisto facebook-ga wuxuu doona ha ka hadlo ee inuu qabiil iyo waxaas ummad ku dhaleelow ku aflagaadayo lama ogolo. Xeerkaasaa dhigay inaan ka hadli karin, ka dembigaa galana in meesha laga saarayo. Markaasi arrimahaasaa jiro taa reglamentariga soo dhameyn. Haddaba intiinan aan garanayn kulley dhowaan waad arki kartaa inuu facebook-gan lii soo dhigi doonaa xeerarka aan samaynay shaartiga. Waa ilaa 30 article baan u maleeyaa hadday ka badnayn. 30 article-na wuxuu caddaynayaa wax kale maahane intii aan transitionga aan wadno een hawsha ku jirno xeerarkii lagu shaqaynayay. Kolka haddii aan nii qaato xeerar ku dhaato xeer dhowr nii qaato kulley waad arki doontii maalin wuxuu dhigayaa xeerkan aan samaysanay waa mini constitution. Constitution-gii maaha constitution, waxaa bedeli doona dad reer Jabuuti isku iman doona oo faallayn doona oo eegi doona, ma wala daadinayaana wixii xun bay wax ka bedelaan, waxna way ku dari doonaan dad hawshaa garanayo constitutionalist la yidhaahdo ama dadka xeerka xeerarka yaqaana duraag yaqaana ama dadka constitution-ga yaqaana ayaa u fadhiisan doona oo falanqayn doona markay isbeddel ku yimaado. Laakiin kan kale annagu aan wadnay shaartigee yar waa xeerarkana kala wadaya intaan meesha aan qabanaynin 2 sano, waa 2 sano la yidhi, waa 2 sano van cat moi hadday u badan tahay lagu dali karaa wax yar, laakiin 24 bilood baal in lagu dhameeyo. 24 bilood maxaa la qaban weyji? 24 bilood dadka meesha jooga transition-ka ku jira ee qabanaya waa rag iyo dumar reer Jabuuti mutacallimiin oo wax garanaya, waa dad hawshoodu ay tahay inay soo diyaariyaan election libre transparent, election libre iyo transparent inay soo diyaariyaan. Waxaa kula ku jira xeer caddaynaya oona la bedeli karin oo sakreya wuxuu caddaynayaa uu sheegayaa uu leeyahay in shakhsiyaadka reer Jabuuti ee transitionka 2 sano qaban doona inay dib isku soo sharixi karin hadday brisan noqoto iyo hadday premise noqoto iyo hadday wasiiro noqotoba inay dib isku soo sharixi karin. Maxaa taa lagu daro lagu darna waxaa taa ugu darna waxaa weeji Afrikada ummadeenna waan iska maamul jecelnahay, waxaan diidan qofku maamulka ku sii dhego way waan ogo haddii loo fasaxo 2 sano ay haayaan bay waxay aan xadi karna xadi karnaayo saan isku soo sharxan oo lacag urursan karnaa. Sayitaano looga blokiya dhismaba soo sharaxi karayaan ummad kaleoo reer Jabuuti kale ayay u furantahay hadday xisbi ahaadaan iyo haddii dad keliya ahaadaan. Dadkaa unbay u furantahay ee qofkan reer Jabuuti ee gabadh iyo haweena ee waqti period transitionga ku jira ee mas-uuliyad haya isma soo sharaxi karo. Waa 2 qodob baan iga sheegay, qodobada way badan yihiin. Weli waxaan nigu soo bandhigaynaa waxa weeji walaalayo inaad innakula fikraddiinna ku darsatiin ood wax ka bedishiin wax ku dartiin wax soo bandhigtiin waanan laga qaadan. Marka lasoo bandhigo dhowaana wala soo bandhigi doonaa, way dhammaatay bishaara, way dhammaatay. Waanu bishaaraynayaa shaartigaas uu dhammaaday, xeerarkuna way wanaagsan yihiin, way dhici kartaa inuu dadrool ku jiro, bal innakoon lii soo dhigi doonaa. Non seulement waxaan ku darnay in 30 xeer ee dastuurka noo ah mini dastuurka noo ah aan ku shaqayn doono insha allah inta mas-uuliyadda qaban doonta period transitionkaas in lagu bedelo 3 afba lagu bedelo af soomaali, af carabi iyo afar lagu bedelo. Maxaan taasaa u leenahay wax kale maaha, waayo constitution-gii hore reer Jabuuti Faransiis ku qoran ummaddu ay deja weli fahmi laayeen waxay ku qoranba. Waxaan rabnaa islaanta hooyada reer Jabuuti ee tamaad ku iibinaysa xayaabla hudda ku iibinaysa in cajaladda audioga caruurtoodu u furaan ay dhigaya ku maqasho article by article macnihiisa of Somalia ama af cafara ama af carabiya. Taana hawsheedii waan galaynaa.
haddaba in badan baa jirta wixii aan soo macne dib ugu celin doono islaakow war dadkiina dibadda jooga hadalkiin baad wadiine ismaaciil cumar oo 30 sano meesha ku xudeedaysto xoog iyo awood iyo ciidan haysta seed meesha ugu dhaqaajinaysiin sidaan ku dhaqaajinayno waan soo sheegno waan ku celin haddana si ummaddu dhegooga u gasho ma nihin anako kuwa soo fadhiista yidhaahda dowlad baan bedelaynaa wax maan samaynaynaa iyo halkaa iska fadhiyo hadal iyo fideoyo maaha maaha war saddex qaybood saddex dagaal saddex furoon aan ka bedelayna saddex furoon oon dagaal ka qaadayno ayaan ku bedelaynaa uuna tagi uuna fudud yahay waanan la garab joogaa been ma sheegen furoonka ugu horreeya waxaa weeye dad annaka naga mid oo xisbiyo ku jira oo dalkii jooga activity sameynayo dadka kicinaya shalay haddii dhaqaale xumo haysay maanta waan u ballanqaaday dhaqaale xumo inaan wax alla wixii logistig ee cash iyo wax kaleba aan ugu darno ku dhaqaajino ummadda lagu badiyo ummadda inaan ku kicino hadday shalay dadku dad masaakiin oo markay maanta sameyn beri sameyn kari waayo ama meelay ku imaadiin ama transportation ama waxay bandaro ku qoraanba aanan haysan ma waxay biyo ku cabbaan waxna wixii waan nihaynaa diyaar baan nahay waan siinaynaa raggii gudaha ku jiran waa isla xidhaysannahay hawshu intaa way ka badan doonta haddaad aragteen manifestation 50 qof iyo 40 qof iyo socsocota haddaba inta way ka badan doontaa insha allah haddii dhibaato loo geysana waan garab joognaa afka ogaan nahay inaan adduunka u qaylo tagnoo sheegno magacdoo sawiradoo keennoona dadkaasa xidhan dhibaataysa haddii la xidho dhibaato loo geyso inta laga xidhay inaan u gargaarno financialma onaan war waa kan hooyada ilmaha laga xidhay aabbaha inanka laga xidho waxaan qaado caruurtaada ugee wax raashina ugee waay bilaa waxaasi ma soconayso beenaas ku sheegno maa waa waxaan leenahay ballan aan ku qaadnay wayna ogyihiin ragga gudaha ku joogee noo joogee alla haddaaya leenahayna ee xisbiyada mucaaradka madaxa ka ah waxaan leenahay hawsha wada waani garab joognaa taageerada way imanaysaa dibroan waa ka marka la gilgilo marka la dhaqaaqo systemkuna uu gilgilmayaa pointka labaad een nii leenahay war diyaar baan nahoo waan gilgilaynaa ismaaciil waan ka cabsiinaynaa waxay tahay hadduu isagu qori ku faanayo annakuna dad walaalahaya oo allaha xafida leenahaya jaakaha kaymaha ku jiro buuraha ku jira oo maalintii joogtaba soo gilgala ciidankiisa miliiska noqda ee ciman beelaadka noqda waan ka xunahay dad ku dhintaan waa dad walaalihina ma jeclin waan jeclaan lahay inuu si nabada ku bedelo laakiin ma noqonayso isagu waxaan buu tala mooday xooggan de xoogba xoog baa la tusaa waa inaan kareyno rapport de force aan sameyno been ma sheegayna de been ma sheegayno dhimasha way dhici doontaa tug ka badanna way dhici doontaa allah u naxariistaan lehen ummadda reer jabuuti intii dhaawacu ku dhacna allah caafiyo labada qaybood bay ka dhici doon dhimasha waxaan ku faraxna maaha laakiin waa wuxuu doonayo kolka hadlaba qorigii soo shubay qorigii soo dhigay waa ninka arkay de dad mudaharadii qorigu la soo baxayaa ciidamadii buu ku bahayey alla noorkii o dhan ka buuxiyey uu zon de guerre zon la gelitkan ka bixiyey dadkii gaajo dishay marka waxaa looma adkaysan karay sacrifice baa la samayn inta gudaha ku jira sacrifice ba samaynayaan inteeda dibadda joogtana wixii hiil iyo hoola kula garab taagan haddaba qaybta saxaad furoonka saddexaadan kala dagaal ku dagaaltamana maxay tahay waa qayb isku jirta communication iyo xidhiidh communication maxaa tahay waa ninka arkay jaraa'idadii rfi hadday noqoto iyo a b c maraykan hadday noqoto iyo hadday kuwa badan soo socoto noqotaba waa laga hadli doonaa inay dhibaato meesha jirto waa lasoo hadal qaadi doonaa kooxdanaan ku jiro ctd la yidhaahdo afkoogay ka sheegeen kuwa kalena way sheegi doonaan inaan hawl ku jirno xidhiirkiina waan diyaarinoo gacmahaan isqabsannay dowladaha halka ka magacaabi karayn haasaawihiinu noo socdaa marka taasaan ileehay saddexdaa qaybood saddexdaa furoon haddaan kolba mid jiidayno ka dagaaltamayno isbeddelku wuu dhow yahay annaku magac af wax madhan afka ma lihin dewaan transition may ma samayno transition ilaa inta ninka meesha ka dhaqaajino waa realite meeshiiaan u guuri lahay nin baa fadhiyay waa run haddaba ninka waa inaan gilgilno hawshaan kulgelino waan ku jirnaa guulna waan ku dhownahay ummadda reer jabuuti waxaan kalena afshir dhaha beenna ima sheegeen
allana ha nagala qabto ducadiinana waan u bahannahay inaad na gargaartiin na garab joogsatiin. wax bilaash ku imaada ma jiro. ismaaciil cumar intuu soo fadhiisto ma odhanayo ummadda reer jibuuti waxay dooneen baa plateau darshan ku seerab garayn oon siinayaa waatan isbeddelkii waxaa nii qabtay waxan ma odhanayaan leen. kolka ummadda reer jibuuti abshir dhaha waxbaa jiroo soo socda, ducadana noo badiyo ku daro. marka saddexdaa waa nii sheegay, hadal maaha, hadal maaha, waa fact, maalin kasta la socda. haddaad u badatiinna waxaad ku xidhiin siidka waxaan ku dhahdaa paashka facebooka ctd jibuuti ctd tire jibuuti gala, wax alla wixii informaation baad ka helaysiin. ku soo bato halkaa warka la socda. dhegaysta nagu dhaliila haddaad dhaliil haysiin. hadday wax si fiican u wadin u sheego halkaa nagu soo qora. halkaa nooga soo dira talo u xadaysiin. diyaar baanu inu dhegaysan walaalahay. isbeddelku wuu dhow yahay insha allah. allahna noo dhib yarayo. allah raxmaanka raxiimka tawaabkan bare inuu noo dhib yarayo. innikana ducadaa niga rabnaa. innikana ducadaa niga marno. waa kaa sidaa iyo nabadgelyo. waxaan dee intaasaan rabaa inaan nagu dheeray ma rabine. waxaa la intaa inaan kaga baxaan rabaa. warka inan baa su-aalihii soo weydiiyey. su-aashan su-aalaan ku faraxsanahay inaan ka jawaabo ma jecli. waxa qudhaatay walaalow geediyos iyo leer aan ku leeyahay waxa weeji waxaad iga weydiinaysaa sequala di france entre maxamed warsama 2011 iyo sakariye ismaaciil faarax. dee hadda afaalada ma gali karo nin qaaliyo allahu naxariistee maxamed warsame uu geeriyoobay. ninkaas nin qaaliyo ahaa, nin aada maskax badan buu ahaa. ma raba inaan barbar dhigo oon wixii labada kooxba wixii qalad jireen ka hadla ma jirto. maanta ninka naga hooseeya ee allahu naxariistaan leeyahay kamana hadli karo, waayo ma jecli dee inaan ninkaa dhintay aan ka faallooda oon wax ka sheegsheego. zakariya ismaaciil baa maanta ay dur saaran tahay. ninkaabaa maanta issoo sharaxay oo shaaca u soo baxay. ninkaasaa nool oo xayiya oo soo jeedona hor jooga. ninkaasaa hadal nooga baahan. waa saa daraaddeed baan ku leeyay walaalo geediyos, su-aal kalood keentid maayo in su-aashaasi naga dhaaf, sidii reexamarka naga dhaaf oo iska daa su-aashaas. waa ninka kale, waa nin dhintay, allahu naxariista leena, waa nin aad iyo aad qaali igu ahaa buu ahaa. waa nin aad u maskax badan buu ahaa. allah jannadii ha ka waraabiyo, allah ha gargaaro. waa kaada saasaan leeyahay, allah u dambi dhaafo. ummaddii uu ka dhintana waxaa lay samri iimaan, dad qaaliyo walaalihii aan garanayaa. allahu naxariistaan leeya. waa kaa walaalo geediyo, su-aal kale haddii aad haysiin maani inaan iska soo xidha ayay igu qasbaysaa. de insha allah waa kaa, haddaad su-aal kale haysiin waa fine, haddaad su-aal kale hayna waan igu dheeraadayba. intaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. ummadda reer jibuutina waxaan dib xasuusinayaa wax kale maayna waxaan ka leeyahay cajaladii oo sawjiig ay ugu dabaaldegaysa ismaaciil cumar qaybta uu ka hadlayo warqu cabdiraxmaan warqu brisan sawjiig ninkaa saaxiib salaadka isku sheegay gafkuu galay waxaan jecelahay in laga sameeyo cajalada lasoo gooyo oo la bedilo oo adduunkaanu meel kasta u dhigno midna ogaado ummadda reer jibuuti. waxaan ogahay oo nii sheegay wax kale maahayna, dad kalena way ogyihiin, allana u ogyahay in cajaladahan qabanayna kaga hadlayna isbeddelka wixii muhiima ee caqli gala. anan cayda iyo waxaan ahayn dadka lacaaya balaayla caaya ahayn. gaaladu way turjuntaan. af faransiis baa loo turjumaa, af maraykan baa loo turjumaa. siday ula socdaan dhawaaqa naga soo baxay waasan nagu qasbaya waxa weeja inaan politic ma correct aan u hadalno, inaan u hadalno si muddo kale u hadalno, inaan xaqa ka hadalno annagoo qofka sibicaayay. waayo ummadda reer jibuuti
مرمر دبها حيثتو وحي دفران أمد ريجي ويتي وح إسماعيل عمر راح أحسن بي إن لها إسكا قبطان إسماعيل عمر راح سنيهين ترى ده إنت يدونها النقطة دبا آميس إنو في عنيه dhibaatada jirta halkan dhibaatada dhulkan aan joogay iyo dhibaatada jirta Afrika waxa weeye ummadda reer Jabuuti Ismaaciil Cumar taageersan kuma taageersano program RPP ma oo program RPP jira oo meel yaallo lagu tahay kare ma jiro waxaa jira dad jecel Ismaaciil Cumar dad u arkaya inuu isagu yahay sofeer dad u arkaya inuu yahay booliisku wax u wado ay si wanaagsan tahay inaan la iska qabno ma anu porcentage-ka ay waxbiinimo oranay sida dhinaca mucaaradkana ayna jirin dad shaqsi mucaarad oo ku taageersan xisbiga taageersiin mabda iyo program politik kuma taageersan waxay ku taageersan yihiin shaqsiga bil'aadanka meesha jooga ayay jecel yihiin haddii noqoto mucaarad iyo muxaafid ba shaqsiga teedkay jecel yihiin maxay ku jecel yihiin haddii noqoto barkood qabiil bay ku jecel yihiin waa ciddoodii oo maanta hadduu bedelo iyaguna waxay nalo barkood waxay ku jecelin kuwa Ismaaciil Cumar taageersan waxbay ka helaan antareeb ay ka helaan jecel ay ku jecelin waxba naas nuugid baa loo sameeyaa naas nuugis baa loo sameeyaa barna qabiil barna naas nuugis baa loo sameeyaa haddaba kuwa mucaarad kuna iyaguna waxay ku jecelin qabiil bay ku jecel yihiin iyo maalinta uu bedelo ninka tolkooda qabiila maalintuu fulay iyaguna wax helayaan bay leeyihiin ee labada kooxoodba ma jirto dad mabda' ku raacsan oo waxaan ku lahaa daydi waxaa jiri lahayd xisbiyadan fara badan ee magacda badan maybay jireenba waayo maanta haddaa xisbiga aad dooni qaado hadday maxaafi tahay iyo hadday mucaarad tahayba tira war xisbigan hebelow maxaad kaga duwan tahay xisbigan kale programkiisa dee ma jirto magac maahine wax program lagu kala duwan yahay ma jirto waa ta keentay way jecelin kolka inaan dhahay iska qaban haddiina la weydiiyo meesha soo fadhiisano plaatooyan oo looga yeedho laad ma jiraan dad Ismaaciil Cumar taageersan xaa way jiraan inaan been sheegno ma dad taageersan oo isaga jecel way jiraan waa inaan nidhaahno tira maxaad ku tilmaan ma dad fara badan baa mise waa dad yar dee maase ministartiga iyaka u taalla waxay soo dhigayaan haddaa doonood ka faalloona waa diida ama odiyaali laakiin run ahaantii way jiraan dad Ismaaciil Cumar jecel way jiraan oo noo soo noqo mar shanaad maana ma lixdaan maana ma toddobaad weligaaba hayla way jiraan waa taasaan le walaalaha iska dayno kolkaan burush qaadanna burush wax qofkii kalena wareysanayaba si kale u qaadanayaba yaabay oo noo qaadanaya inaan nahay dad waxooguba negatif yahay waxma la qabtay waa la qabtay laakiin qabashadu ma qabasho isku filnaasho wanaaga positif odhan karo ma tahay maya hadduu qofku laba tallaabo qaado hor u qaado uu shan tallaabo dib u riixo waa negatiifkay galaysaa waa saddex tallaaba negatiif haddiina lagu weydiiyo waanaan sheegno boorar badan baa la sameeyey laakiin dadku way ku faa'iido qabaan waa maya shoomaashku intuun buu yahay waa cayn uu badan yahay hadduu kasii badanba dhibaatadu way jirtaa waxaan ku dhahdaa sixirbararku waa jiraa oo niveau de vie dadkii ma goyn karaan dhibaatooyin badan baa jira laakiin waanaan iska ilaalino indha qabashada iyo brooshka negatiifka ee negativity-ga aan dareys garayno ma jirtee bal han tusno inaan waxba diidanayn wax yar diidanay wax kale aan diidanay wuxuu siyaasadda si loo maamulo hana ku adkayno afkaan ka sheegno programkan hayno aan isbeddelka ummadda ugu ballan qaadayna raana war waxaan waxan baan anagu rabnaa sidan iyo sidan buu ku fashilmay systemku dhaqaale kama maqno dhaqaalo waa ka anagu hadda caleenta waxaan ka samayn doonaa caafimaadka waxaan ka samayn doonaa shaqaabuurka waxaa baan u samayn doonaa dadka retreatka waxaa baan u samayn doonaa dhalinta waxaasaan u samayn doonaa program oo shaqo lagu baro wax badan inaan soo bandhigno iska horreysiina iyo u baahan tahay intaan burushka negativity-ga aan daba caymadeynan ranjuun la soconayle waxaan ma jiro waxaan ma kan mucaynkan waa sidan mucaynka waxaa dhaanta inaan programkeena aan chance u helno inaan halkaan chance ka heli karna maan soo bandhigno trawaka waxaasaan ku tuli jirnaa halkaaban ka qabanaa agriculture-ka beeraha halkaaban ka qabanaa peeshka halkaaban ka qabanaa arrimaha dibadda halkaaban ka qabanaa ciidamada halkaaban ka qabanaa tacliinta ka qabanayna halkaaban caafimaad ka qabanayna halkaaban dikadaha ka samaynayna guryo saasaan dhisaynaa ummaddaasaan u dhisaynaa
halkaaban lacagta ku hayna waata lacagtu, waa inaan programkeena soo saarno oon iska ilaalino burushkan xun ee negatiifkan la maraysan ay dadka xitaa na waraysanaya ajaanibkii Soomaalida. Soomaali u badan ama ajaanibi ayaabeen leewar dadka maxay yihiin dee in Nepal kudu negatiif wax quraato aan positiif male neefba negatiifa ka dhigaana answer lagama soo dhawaajinayo. Marka ayaa ku dhegaysan dadka waxay rabaan dadka ku dhegaysanaya ee ay u soo bandhigayaan cajaladan waa dad neutro aanan ku garanayn. Markii la waa ka mucaaradkii madaxdi mucaaradku waa ku halka fadhiya san ku hadlaya dee waa laga naxayaa mucaaradku waxa leeyahy waxaan maxay yihiin war mucaarad wax dhisaan rabnaa, mucaarad fikra la yimaadaan rabnaa, mucaarad tuso difaranskiisaan rabnaa, mucaarad programkiisa soo bandhigaan rabnaa ee mucaarad negatiif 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 kaga baxa 20 ka mid la siiyey looma baahno. Dib u fikra, dib u tashada. Marka waa nigu dheereeyey insha allah, intaasaa ku joojin walaalay, waad mahadsantihiin intaad ii dulqaateen. Allahna ha ii dib u dhaaf haddaan gaf galay, haddii aan khalday inaad saaxdiin baan rabaa, haddii aan wax ka tagay inaad ku dirtiin baan rabaa. Waayo maanta lilin badan oo firfircoon oo ay aqli dhaanto cilmi dhaantaa jirta. Shalay haddaan lahaa ana u horreeyey, maanta waa lay dhaafay. Kuwaana hambal yaan leeyahay, waan idaba joogaa, nima hor jooga, waan idaba joogaa baan leeyahay. Markaa sidaa iyo waxaan kaniga tegayaa dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bal haddii aad inukuna haysiin maxaa idhaahdaa su-aalo kale haysiin waad ii soo diri kartiin, waayo shan midhib baan isiin doonaa, shantaa midhibna kadib waan iska xidhi doonaa. Su-aalihiin aan akhrin doonaa haddii su-aasha ka jawaabi karayo. Hadday su-aashu personal ahayn, ay toobigan ku saabsan tahay, toobigii horeeyay reerka beesha ciisaan ka dhashay ugu ducaynayay, ama haddii ay ku saabsan tahay kan dambe aan ka hadli lahaa election pa kamlizotr, haddaad su-aaliga haysan iga weydiiye insha allah waa niga jawaabintii karaankaya. Haddii aad ka hadlaysiin su-aalo ka haysiin setedeegana ii soo dira, soo qora, wixii aan wax ku ogahay waan nii sheegi, wixii kale aan isla markaan isiin kari waayona waxaan kula noqon ummadda reer Jabuuti iskula jirno. Waxaanad ogaatiin halkan waxaan niga leeyahay oon alla hortii nagu dhaaranaya maanta waa maalin salaaseed. Waxa meesha ku jira reer Jabuuti isku imid ee setedeega isku imid waa wallah oo billaah wax madaxa oon president aan idhaahno ama hebel aan idhaahno ma jirto, weli ma jirto, weli ma magacaabin. Waxaan magaci doonaa wax portobaro la yidhaahdo, wax dowlada aan dhisayno oon samaynayno oon prime minister president iyo minister odhanayno ilaa intaan isbedelka ka run keenin ama soo dhaweyn ma jirto. Waxa alla waxaad magacda liiskaad arki doontiin ee signatur de la chart ee seexay ee ogolaaday aad magacdooda arki doontiin rag iyo dumarba, waxaad ilaahay dadkaadha waa maambar isku mida ninna midna ka cudbi. Waxaanaad suuqa la dhex meeraysanaysiin leyi hebel baacaynkana hebel baacaynkana ma jirto ee maalinta loo doortay laga dhigo maalintood maqli doontiin. Waa taa dareed baan leeyahay waa kaa intaanoo nigu soo diray. Dee bal ii soo dira haddaad su-aalo haysiin insha allah inaan shan midhina siiyo 5 minute insha allah shan min kadibna aan iskaga baxo. Waa nigu dheereeyba deshaa waa kaa dee walaale waan soo dhameeya. Asalaamu calaykum. Shantii midhin baan sugay dee su-aalihiina waad iga daysay malaa waad ii naxariisateen. Waayo madaxa kale aan arko dee in lifekooga daawado su-aalaha lagu cadibaa oo diginta laga dhigaa malaadi naxariistee bal maleeyaa su-aashii ma jirto. Waxaan jeclaa su-aali weydiisiin bal waan nin xariifaan iska dhigi laakiin waad ii naxariisteen bal maleeyaa. Iyo dee waxaan leeday insha allah ummadda reer Jabuuti halkan soo gashay waqtigooga siisay inay dhegaystaan ii samrayna oo dad qaali oo farabadan baan ku jiro halkan magacaabi karin. Waxaan leeyahay walaalo aad baad mahadsantihiin. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Isarag dambe iyo cajalad dambe iyo fikrado kale insha allah taasaan leeyahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin intaad dhegaysateen samre yeelateen. Haddii aad ka heshiina partaasheya, haddaad ka heli weydiina iska dhaafa. Waa kaa dee walaalahay.
garabkiina allahna xafido, allahna xafido. What the hell?